السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا المال والبوء الدويدة كجوكتان وحان دين لي هاي سود وادا كن سود وادا مقال عصب يولي با مال عصب ان سيدان اقنا هاي مال ما هان دنبو حواي مغالا دو عوا واكع سند هذا لبضنا لسكوا هاي وحبال سدوري جناي انا انا ذاتك كا هاد لا ينكو جرني هذا نساسي تامر كدنبو حوال بمال بي راعين لكن ميلر على مديك رسالته عتاي أرين كاسيما وصلهن أرين عاد شكرا أنك الله نعد والبيوك تاي وحنك ولا إسق غبصي أرنتي إلا ياد إسكت دور وريج سي أو قصة سنة عددي جنال كيوينا دود درميديا بدل لك سارة دابو ديا أول القصة ده بعد ما نيو استوديو كتبنا وحن إدين شيء واحد تاي إن عو أن إدين شيء جايو إن شيء كذا سي أو لما يصيرن أجرت runteedana lahaayo qof walba idinka idin kamidana oo la yaabi doono oo dhii doono sidee ku dhacday arintan runteeda in ay soo filimis keento sidee ku dhacday dad badan dhii doono adiga fiirsana dhii doono kubi shekada sameeya dhii doono kubi ku dhacdaa dhii doono dadkii arinta wadaa dhii doono kuwa badan oo iska hadlaayo dhahay hebel alannaba hebel ka laga soo biya qof hebel gadob laga gale qof dhahayna xaqiiqatan way ogaan doonaan arintaas waayay marka inta aanan gudagelin waxa aan idin sheegi rabo iyo sheegista wadada aan u mari doono horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arimo fara badan oo ku saabsan gudaha soo filmis aan awalan aan ka hormaro horta saad ogtiin soo way iska qaybo badan tahay arinta turjumaadda markaa ka soo gubto tusaale ahaan studio turjumaad soo filmis dhalinyaro fara badan ay soo weydiis waxay dhahaan ka waran studio ma imaan karnaa shirkadda ma ku soo biiri karnaa mana la barayaa turjumaadda mana la ka caawinayaa horta waxaa rabaa in arinkaas aan kaga jawaabo awalan horta waxaa idiin sheegayaa meel walba adduunya ka joogtiin dhalinyarada soomaaliyeed soy film sort sababta loo sameeyey waxay tahay dartiina sababtu ah anaga soy waxaan dhahnaa waa Somali Youth Association Films hadda diimaa shaarintu dhalinyaro soo gashan waa dareemi kartiin waxa laga wadaa waa meel academy ah oo dhalinyarada lagu garaqto maantana inta soy wax ka baratay turjumaadda ee magaalada ka shaqaysay way ka badan yihiin inta aan soy wax ka baranin oo caadi wax bartay toban shirkad kala jirta dadku tobankaas shirkadood inta shaqaale wax ku soo baratay ama dadku wax ka soo bartay ama dadku ka shaqeeyba marka la isku soo daro maanta waxaa ka badan ardayda ka qalin jibisa soo filmis waxaan arin xaqiiqa ay soo dugaa ka waa soo baari kartaan ugaan kartaan okay hadaw marka muhiimada aan taabto and sadas detail anaga wili sidii aan academy u nahay qof walba ee raba in uu turjumaada si aflaam tasku biir studio turjumaada xilliyin waa ku soo dhaweynaynaa diyaar bayn u yihiin inay wax baraan gacan qabtaan soona saaraan aa ka imaada arrintaas arrinta labaad isla soo ku saabsan waxay tahay in saad ogtii dad kale aadna waxay sii weydiiyaan soo waxay leedahay qayb kale oo iyaduna jiliin ah horta janaalada dhan way xoo jiljilaan laakiin anaga waxa kaga duwanna waxay tahay saad ogtiin waxaan sameynaa actingki caadiga ah oo film aan sameynaa film salaahan short film idin aad u badan waxyaabaha oo dadkii ay jecel yihiin inta badan taabana oo ku sa kamid ah macnaha dadka hadda badan waxay hindidu kala daawanaa in saaid Soomaali hindidu daawadaan hindidu kala jecel yihiin filimada sheekooyinka hindidu kala shaashaago oo xarakeen ay atori yani ilaadir is dilay isku booteena iyo wariyaha adiga maasa sida ay waxyaabahaas inta badan dadkeena jecel yihiin hadaba tii ayaan yani waxaan diyaar u nahay hadana sidoo kale in aan furno albaabkaas qof walba oo diyaar u ah barnaamijka inuu ku soo biirno sidoo kale waa lagu soo dhaweeyay arin saddexaad waxa kasna soo ku saabsan waxay tahay sidoo kale daawadaal waxay leeyahay channelka qayb lagu qabto codadka yani waxaan ka wadaa saad ogtiin soo filmis waxay leedahay qayb fanaaniinta looga qabto codka loogu tumo muusiga tusaale vocal recording-ka dadka yaqaan oo kale cod qabashada and studio completely you will see waakidotin studio cod qabasho dhameystiran aa lagu haya
هذه دكتي قار دي جرين قلب عصري يمي على عض لوقب تمقدش أساس دكتي كينيا هذا سين بعض اللي جد بجي عض قبشة دا يني كلا دا دائما حد دبا أنا جوا كود دالني إن أديكو مقدش أجوكتت حد أنا سيدني نيروبي جوجو أما با وطن كلا جرو أما با مال كلا جرو عض لك عقبته وأنا كسر شقيني وأنا أركي دونتين هذا هو مركو حلنا عد وليبا دوني سيد وكذا تشقون كنوع عسا شركة وهيسا ميوزك جراستيسا عط خوشدي وحول بفنك قصاب سن أو دمن سن حتى هي ما كنت راعي ما كنت راعي سيد وكل واحد لا ذا هاي وحاذن أرك دونين ولي جاء هذا لما سلي دوني أو أمت غنين وحن سو كردين هنا أوفيشال سمين وليبا أوفيشال هذا وحن أسمين دونا قاب عسلي وهذا أرك دون تان and anyway dina awal boosha ka duwaka qalabeenay wax walba ku dadaalno waxaan isku dayney wax walba oo adduunka laga helo oo ku saabsan fanka inaan anaga ku dadaalno si aan u heli lahayn waxyaabaha anaga aan qusayneen shaqo kuma laakin internet qusayso cod qabasho music graphics and official samayn oo fanki dhinaca heesaha ku aadan oo ku hayna diyaar waaye sidoo kale waxa ku hayna aan ku dhaanay turjumaadi aflaamta oo academy ido ah idoba shaqo professional sidoo kale waxa kale ku sii hayna تلينكي إذا تكجعل أتريش هذا رتينا نقطة هذا رتينا تورينا نقطة هذا رتينا لا هذا نقطة تبا ويلكم أنا كذي ماذا مر كأرين تاسيس شقوقين كعصب إبرام جد عصب أنا كوسو كرديني جودة شركة صوي فيلمز أنا وصل لما هذا أرين تاني دي شيء قال هذا ده أنا إذا كجش كين أيو أي كوسا بسنة دور دور ميديو أنا إذا ده هايو وحال سوء وقال سيد الصحة وحود عن حقيق وهو والله بين أمري سيد كوا كلا إيش كذا سمي ما أمينا يعني فيديو عن صور ما أمينا يعني ووح قف كسيف فهمت علير علير مان رونتا ورونتا ما لي إنكير كذا سيد الصح هذا أي وح جيران يعني كسر سمي المغال وعن صور دي دونا جنال ك ودابن دون تان هذا الإسلام مغال كسر سعده وفيلم مغال كسر جدي وفيلم فيلم كوا عن كسر يعني dacadadii ka dhacday gudaha durdur media dacadada ka dhacday durdur media ayaan ka sameeyay muqaalka sawtu waxa ay tahay dugtiin qofkii wax sameeyay qofkii wax ku dhaceen labadaba kale soo baxay dadka siyaan wax ugu sheegan hadal ma ka yeelayeen laakiin aniga ma xasbeen wax qaniin madama aan nahay dad aflaam ka shaqeeyo sadugtiin aflaamtan wax walba lagu gudbiyo oo fariin ah anagana fariintan sideedii sheekadii markaan u diyaarinay oo dacadada saxda ah waxaa laga soo sameeyay film muqaal dhameystiran min bilow ilaa dhamaad xitaa taariikhaysan qaabka wax u dhaceen maalinta bal sidoo wax u dhaceen maalinta bal sidoo wax u dhaceen waana waa ogahay ani dambiilayaal qaar way kasoo jawaabi doonaan ayagoo marmarsiyoonay laakiin waxa si sax ah arinta ugu hadli doono dadkii khaladka laga sameeyay ayaa soo sheegi doona sheekada inay sax tahay inay qaldan tahay idu kale markaa daawatiin waad ogaan doontiin wixii saxan idinkaana sheegi doona okay waxa jira marka wax yar oo reaction ah oo hor dhac ama trail ah ama boorsamin da in aan ka sameeyo muqaalka aan idin sheegayo waxa jira marka reaction yar oo tusa ana ka sameeyo xitaa barkii aan film sad ogtiin markii la sameeyo aniga inta badan waa codana mar labaad oo codana sawtu ay tahay sida aniga rabno codka badana mana qanaa markii kula duwaayo kaamirooyinkii mikrofoonadana waxa waa sida rabo macnaa uu qabanayaan sadarta mar labaad si dadka clear u noqdo waa codana okay ila la codeynaayo in si aad turjumaadada laftakeedu aad qaabku wax loo turjumo tusaale ku tahay iska si arag in horadaad u aragtin waa fiican tahay in waa arki doontaan marka hore bal aan ku hormaro in filing muqaalka ayaan wax yar ku hormarayaa aniga maxaan soo biyaad ka afkooda iska furayaa ogtahay maalmahan aniga waxaan noqotay nin caan ah waxaan rabaa wax weyn maayn inaad intaad caawo video adiga nidaamiyey soo duutaan qad ka soo dhigtaan kadibna aad soo dhaxdaan dadka intana daawato waa inaad yaa maxaan dheena isaga islaama intana daawato waa inaad hal dollar akoon hebel ku soo tuurtaan ayaad leedahay marka aniga hadaan ahay saaxiibka youtuber waxaan kugu la talinayaa inaad marka hore durdurtaan qadka ka bixiso
سيات أديكوا هسه شعبية بدن يا دردر أديك عدل هذا نوع حق صعب إن دردر تهدد جرتو أتوقع ما يسوى معنا أنا أخو شغب معنا فيديو لسكرب أنا طوب فيديو يوم حواي ما أنا أخو لما يصير سوق برتا وركا إكسو كلني وح كلام ماين فيديو على طوب وحواي أنا جي أديك إن أنت كودا هنو وحالي نكربا أكون كخورن معنا شاشة ده وأنا أكون مجيء كخورن إن أنت كهل دورك شطورن إن كعصر معنا سي أو ها فيديو عصر معنا سمين يا أخي ها ما كوح مشكلة ده أنا يقتلهم وعصر وجرت إيش شغبه يا قينو دياره هنا لقيها بلادن كلام كلي في سموجت وحس وحس عايا ماي حسن سير بتاعتك يشك بل يا أخي أنا وطاعي أنا طوبها يا أخي طوبني أنا طوبها وتجي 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 يا أخي كان كنت مشاكسين بحبا سحقا وصف بعدي بيع وربا حدا وصف عدي أول لقي ساسي صنخن ماركا معناها تها دي ويساقة كتاك نظامية ودردر ميدي كتاك معناها ميا حسن دي أنا قبا حايا با دردر يسن قوليسن ميا santo oo qasaaras uu gaartay een durdur waxaan arkay inuu hawada ka maqan yahay een xalay markii ugu dambeeyseena een muqaalada أخبار دقدق أو كسابسن إرتانكي أما با جبسيجي أما با هاكر غرينتي نقسمي جنالكي دردر ميديا أدوات التقاني نبانتي أدينو نهاي بحضا بربارت ميديا فالكاسي لغلا دقاقي حسن توب أدبا نوغوح نهاي واتاي داولي سيداد أجي دامبا وحو أها موقالكا صوصع الفيلمكا تريلير أما بورس مندير أما غوز غوصير وكتر جمعيو een film kan waa soo saaraya muqaalkan wuxuu ka dambeey doona 4 saacadood muqaalka marka daawad 4 saac kadib filmko dhameystiran aa janaalka la soo dhigi doona taad arkeesaan sheekadu sheeka ajeeb la soo socoto filmkan wuxuu naga doona filmka wax badan ka fahantid fiirsaadi dhameystiro commentigana ku soo qor sheekadu waxa ka hadlaysa 4 wajiga 4 wajiga sidoo kale wasaadi sheekadan wixii ka hadlaysa 4 wajiga oo dhacdadaas ku saabsan hal wajiga kamida ayaa sax ah hal wajiga kamida ayaa sax ah wixii sidee u dhaceen ah oo actually ah siyaas dirtay daawada marka daawada sheekada waxaan kaarna wajiga saxda ah inaad dhaxdo wajigaas oo ahay aragtida ka dhiibo waanu waa 170 aragtidiina waxay qadonta sheekada sidee u dhacday teeda kale ogaada sheekada sidee u dhacday afarta wajiga mid kamida waaye waalidinka waa dadkii sheekada ku dhacday ee kuwe ku dhigeen ee kuwe marqaatiyash ka ahayna way soo hadli doonaan ana og wayna dhigi doonaan how oo ku ogaaday sidoo ku soo sameeyay muuqaalka dulmilowgana wuxuu soo dhigi doonaa madaxaanin waana la dulmiyay been baana la ka sheegay waxba sida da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 d
دردر ميديا قصدي كل عدد ولا بس اسمه فيلم عصب أيام عوان وصل لك دونا فيلم أفر ساعات كذي ما كان مغار كان صار لك أيام فيلم كاسو كم بليد ليه سو قلنا جنال كيوسو كل عفن كذي مغار كذا دابتن عدم وبهن دوني بعدين سمر دم بينات دقيسته أما عدو حكوا قاتو مو بهن دونت بقصو أنا هو بقول كي بقول حباك وقعدون تها واتع داو ديال هل كعد نقلص عطان وصوي فيلم الجنال هذي جنال كوك مغصوب يا سبسكرايب سكسر هذي أنا كورس بيننا هاي فيديو نو لايك كريس لو كلا شير كري أصحاب تاع اللي وداك سياط وش مو قالا فربضن أنا جانا ما أنت كدي بوحان وجدي مو قصو ديار قرون هاي لاصو كبرقشتي حبرت هذا كتا إن لا إن للسجارين واحد مجال هذا كجرو سير أجران لعدوين كصحة إيه ولي بدت فربضن باستوديو واتقار كدونتان كسود هذا مركلة استوديو عصوبة سعيد كن حساسية وحن إدين لا يعمل وبدو كتكت جوكتين نبتكو على سداسيو نبت قليو